لما هلا صومالي واي بقرطو يوكي واي كلي غالي ديل ديلي ما هانو عالقو ديلي بلشا كاكرات ميد مقدشي يضافي هيدا يو سحر الموت كان دعاديغان حبيت كابا يدحان ونقضي غوبا يكو قاتان دالحيس ينسينو وحينا حالكان كهلان مددالو يو اديغ يكليو سو جيدشالي inna dul mar indaayo mar markuu leeyahay dulkaaga xataa stepis waa inaan barta aadan u faraxsanahay dhaha ku macalina la magaalada aad jiray dalxiis oo maanta lamid ah wiligeey ma arkin inshaallah meel joogeed aad u fiican yahay oo in lagu dalxiis mudan dowiyo kala duwan ayay ku damaashaadaan dalxiisyaasha yimaada bacaadkan qaar ayaa koox koox isku qaybiya iyagoo suugaana kala duwan jaanta iyo codka isla hela mootooyin kan iyo sidoo kale waxyaabo uu geela uu ka mid yahay ayay ku dalxiisan dadka halkan u soo damaashaad taga jabraad daahir umar iyo qaalid daahir umar waa walaalo iska leh fikrada inay halkan noqoto goob dalxiisa waxayna aaminsan yihiin hadii maalgalshiga goobahan oo kale la badiyo laga marmayo saxarada dalxiisadka ee qaliiska carabta meeshan waa goob dalxiis ah soomaalidu waxay u taqaanaa baydhaxan dadka qaarna nimo waa goob dalxiis waa meel caraguduud ah desertiga waa qayb caraguduud ah ugu talagalna dalxiiska dhalinyarada soomaaliyeed maalmahooda fasaxa inay jabi ku qaataan ujeedadeena hadafkeenu waxa weeye dalkeena inaa sawir qurxoon ka bixino magaalo nabad ah dadkiisu ku dalxiisi karaan inuu yahay in goob dalxiis oo hor leh ay ka hirgalaan hareeraha caasimada dalkeena waxa uu sabab ah isbedelada amniga ee ka hirgalay bilihii ugu dambeeyay caasimada muqdisho ujeedadeena iyo hadafkeenu waxa waaye khayraadka dalkeena iyo magaalooyinkooda dalxiiska ku yaala inaa ka faa'iidaysano bulshadana aa ku dhiirigelino goobahani goobo kale oo ka khatarsanay soomaaliya laga helaa inay maal gashtaan waddankooda ujeedadeena hadafkeena intaas waa haddii qawaarishta laga waayo dalkeena waxaa suurtagalaysaa inay bataan goobaha dalxiiska oo dadka soomaaliyeed ay maal galshadaan dalkooda hooyo